iyadoo xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa waxaa warbixin ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Buuhoodle iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka baran karaan dadka ku nool gobolka Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mowlid Ismaaciil Haradigeed. Waxay ahayd maalinimadii shalay kadib markii magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Ceen ay ka dhacday dhacdo ay laash qaraareen bulshooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Maamulka Khaatimo oo la doortay sanadkii 2014 bishii 8-aad 14-keedii gowsaligiisu yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxay u kala jabeen maalmihii ugu dambeeyay laba garab oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif iyo garabka loo hogaaminayo ku-xigeenkiisa Cabdul Cagalule. Kala fadhiya isugu yimaadeen golaha baarlamaanka maamulka Khaatimo oo uu furay madaxweynaha maamulka Khaatimo iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagalule. Xilli dambe maalinimadii shalay waxa ay qabteen garabka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo kulan kale oo ay sheegeen inay xilkii uga qaadeen madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galayb iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa maanta halkan ka furmay kalfadhigii baarlamaanka Khaatimo State of Soomaaliya oo aanay kasoo qayb gelin shirgudoonkii baarlamaanka qayb ka mid ah xildhibaanada iyo dhammaan shacabka dal iyo dibad ee Khaatimo. Aan u sheegayay inaanu xilkii madaxweyne Cali Khaliif Galayb iyo guddoomiyihii Maxamuud Shiic Cumar aqoonyahan Cumar Ismaaciil Maxamuud oo ah taariikhiyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika isla markaana bare ka ah jaamacadda Nugaal ayaa waxa uu la hadlay maamulka Khaatimo. Maamulka uu madaxweyne Cali Khaliif madaxda ka yahay doorashadii la doortay weli ma dhammaan. In dadkii maamulka Khaatimo isku khilaafay inay midoobaan oo ay ku midoobaan aasaaskii taariikheed ee aan hadda kasoo hadlayay oo aan shakil la gelin inaan shakil gelin ay ku midoobaan inay ahaayeen dhul dad Soomaaliyeed oo diimaha iyo dalka taariikhdiisa u dagaalamay oo Soomaali weyn ah oo Soomaali weyn ka tirsan oo aanay ka suurtoobi karin xataa wax shakile inay geliyaan oo aanay arrintu noqon karin xataa arrimo maada ah ama danays adduunye ah inaan la gelin arrinta gobollada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Cali Khaliif iyo raggii maamulka wax ka dhisay markii ugu dambeysay saaxdheer ku dhisay waa inay khilaafaadkooda meel dhigtaan aasaasna way ahaato Soomaalinimo, Islaamnimo, maxaan ku yiraahdaa ehelnimoda ka dhexaysa. Sidoo kale qowyahankan ayaa waxa uu si kulul ula hadlay simada gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Simada gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay qofka bini'aadmiga ahi maalmuhu joogaa adduunyada nin walba maalintuu dhinto baa laga sheekeeyaa wuxuu ahaa. Waxaan idin leeyahay dadkii noo midaysan waxaa ka fiican inaad ka dhimataan haba dhibanaadee oo iyagoo kala qaybsan aad dhimataan. Ninku inuu meel u marti ku yahay fadhiyo waxaa ka fiican meel dhulkiisa ka mid inuu fadhiyo. Anigu dee duruufta hadda hadalkaygu bedeli maayo, Cumar hadalkiisu bedeli maayo duruufta kala qaybsanaanta, laakiin aragtida aan qabo ee xaqiiqada ah iyo ummadoo dhan u muuqataa waxay tahay in isimada ay midoobaan kuwa ku doodaya annagu waxaanu nahay dad dee jira oon hargeysana ka tirsanayn dee garowana ka tirsanayn kuwa un baana saxan. Haddii kuwa kale loo caal waayo kuwa waa in la taageeraale war annagu dee waxaanu nahay qoon jiray oo hore u jiray oo ummadda Soomaaliya taariikhdeeda sameeyey annagu hargeysana ka amar qaadan mayno dee garowana ka amar qaadan mayno dee waxay la tahay kuwa saasaxan waxaa isleeyahay hadda kuwa Muqdisho jira ee ummaddii Soomaaliyeed ilan xorriyaddii iyo midhihii iyo dhiiggii daatay ee daraawishada wuxuu ku dhalatay calanka Soomaaliyeed baa ku dhashay. Waa arrin aan cidna ka qarsoonayn, waa arrin ay qorayaan dowladaha isticmaalka Ingiriisiga kuwaale dee midhihii annagu aanu ahayn xamar yiilay
kuwa ku dooday ee majority halka jooga saxan maaris leh anuu kuwa martida ku hargeysana taageero uma hayo kuwa waliba waxba hadda ka sheegi maaye su'aalo badan bay taariikhdu weydiin doontaa kuwa garowe maxaan ku yiraahdaa maganta ku ana waxba hadda oran maayo ismarihin way la noqotay.